وفتي وزيرada هي وهركعية وزيرك وزارتها معدن تيتمرت سومالي لان هي كمدة هايان وزيرها وزارتها الشق جلنت يارمها قيس كسومالي لان يزيدوا كلا وزيرك وزارتها حيرك جولياش يارمها الدستور كا هي قاري دق مدة في قايوب قبل كتقدر يا دق حد جاي مشروع معدن قديس تجارها نر دق حد شار كلو يقانو اللي جه لي بورها دق مدة سي وزيرك وزارتها معدن تيتمرت سومالي لان أي وقارن بكاه لي فائدة يوحتر كايله ذهية مشروع عن ما انتي دق حد جن دقبل الفقايب مشروع معدن قديسة ومعدن اللي راح يشيركا وحا لقب برابيو قديس تيسة سوى في الشرع والرسم اللي لقب برابيو وحا شكالا وضيا صدح شركنات صدح لها شركنات ايا او ديارة ما انت اللي راح يحديقيا اما لوغا تريا يعني هدي بكي لو ونقرأ ومشروع انو ونقرأ انو يا ما تبلعبه جيست كلا وزير كوزارة معدن تيتمرت سومالي لان يوفتي ذو هجامين يا حرقة كتشرية عفيسة كلا دونا يدق مدى سكة فرتانة شركة ذا كشقين يا قديستا معدن تا يدق مدى سيفي غيوبة شركة ذا سوى كم ذا شركة ذا معدن قديستا الخيرات ويدوا ها شركة يجوه الرئيسي اسهم يسوي معدن تا سيس لمركزنا كقب غادتي هرمرين تا يوح ترك يدق مدى في غيوبة aya waxa ka mahadna qayd dafur ka mashruucaasi iyo sidoo kale xariiq jirista xafiiska shirkadda al-khayraat maamulka shirkadaasi ay weheliinayaan odayaasha iyo wax garadka degmada Fiqaayub shirkadii ugu horeysay ee sahankan ku guuleysatay macdantan jirka kadib loo soo bandhigtay caalamka taasoo keentay in maanta shirkada kala badan ay soo eegtaan yimaadaan halkan mahataas gaarka oo shirkadda khayraat ay iyadu suura gelisay dadka deegaanka dadka aad u fiican ah boqolkiiba boqol oo muddada aan soo wada shaqeynaynay marxalada badan aan isla soo marnay ka shirkad ahaanna wixii aan karaynay annagoo shirkad local mining company ah aanu qabannay sida wadada oo hadda aan wax ka yar qabannay iyo waxyaalo kale badan oo iyaguna loo dhiman intaan leegna deegaankuna ay gashadeen iyaguna awooddoodii iyo tamartoodii iyagana mahadba nagu celinayaa waxa kaloo mahadba celinayaa nuqaasha iyo odayaasha deegaankan oo odayaal inta badan xal jecel inta badan xalka ka taliya iyo maamulka wasaaradda macdanta iyo tamarta goobtan markaa halkan hadda waxaan ku fadhinaa shirkadda khayraat mining company madaxdeedii ayaan ku fadhinaa runtii halkan masaaka waxaa ka dhacday xaflad aad iyo aad u qiimo badan runtii taasoo mudnaanta koowaad ay leeyihiin deegaanka reer Fiqaayub oo runtiitii hawshaasi may qabsoonteen haddii aan iyagu fudaydin waa waxaweyaan number one ayay ka ahaayeen runtii soo dhaweyn wanaagsanna shirkad ahaan waanu kula kulanay runtii taani ugu mahadcelinaynaa allaahu ilaahu baa mahadle mar labaad waxaan mahadle shirkadda halkan ku jirta ee alkhayraat sida ayaa sheegan ama madaxdii shirkadda ay sheegtay waxaa halkan lagu daafuray mashruucii macdan qorista ee degmada Fiqaayub waxaan mahadcelinayaa deegaanka Fiqaayub ee kambaniga in badan ba soo rafanayeen waqashiisiin aan ku cunnay ilaahayna ha noogu barakeeyo reer Fiqaayubna ilaahay u barakeeyo marka labaad dhammaan shirkadda khayraad madaxdeeda arka suurto geliyey haday saabin tahay hadday tahay ajaanada keeneen oo jiddi fara badan geliyey wax badan bay soo kordhiyeen dadku soo kordhiyeen maanta waxay maraysaa alxamdulilahi rabbil caalamiin in la dhagax dhigo sidii loo qodi lahaa oo waxaad iyo aad loogu farxaweeyaan oo mahad gaara leh shirkadda khayraat dadaalkeedii iyo haddii la ka dhigaayo baalidoonkeedii haddii la umaya sahanka dheer ahaa ilaahay amarkiisa ay maanta dul joogaan laba shirkadood oo kale halkana la isugu yimi waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa shirkadda khayraat mining company oo si dhiiranaan iyo geesinimo leh ugu baraaday waddadii ugu horreysay taas oo ay ku guuleysatay ahna iminka waddada keliya ee la maro ee ugu dhow Fiqaayub iyo adeegyada aad baxay taasoo aan maantaba aragno gudaheedii oo waftigii hargeysa ku socday uu iyagu maray shirkadaas ayaa waddadaas noo fulisay kale ay ka qayb qaadatay biyodaamiskii abaarihii la soo foosaaray biyola'aantii محمد مطان قبلح إريال تي في برعو